walaal runtii way jir jireen oo waxba ayaabo adigu way jir jireen harto tatlay laynayo ween wax dhimanaya waxa uu wax kale waan dhaxu qabanaynin annina wiikan laakiin waqti yar madow ah dhar sano madow ah anagoo liibiya ku noqona iyo anagoo bada ku dhiman anagoo bada ku dhinta ayaa iiga raaxa badan intii jeelkii liibiya aan gali lahaa.